kulankan oo ah mid lagu taageeray dadaalada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa soo qaban qaabiyay maamulka degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale kan gobolka Galgaduud ugu horeen waxa xafladda daah furay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo faafayn ka bixiyay ujeedka xafladan gaar ahaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaan leenahay maadaama aad ka gaarto horumarka aad hor kacday Galmudug ee heshiiska aad la gashay maamulkii Galmudug gaar ahaan culimada diinka Ahlus Sunnah wal Jamaaca mina dhalkiisiina magaaladiisii nabada hadda wax walba uga socdaan waxaan leenahay insha allah ayaan dhexe waxa yimid xoogaa shaki iyo amaashida soo laabata bulshada waxaan u cadaynaynaa inaysan jirin horaal loo soconaya meel dambo laablaaba inaysan jirin waxaa si dhab ah si rasmi ah u garab istaagaynaa dadaalka dowladda federaalka ee ka wada Galmudug waxaana leenahay waad ku mahadsan tihiin horumaduna waa horumadeennay waa raggii halkan juhdiga badan ku soo bixiyey wixii aad kula ballanteenna insha allahu ayagoo bisi oo nirinayn inaad farta ka saartaan ona dhammaystiri doontaana rajeynaynaa ilaahay idinkiisa aawo bulshadu waxay xor u tahay fekerka ku saabsan madaxweynaha mustaqbalka ay rabaan inay ka hadlaan haddaan sii bilaa waxaan leenahay waxaan u baahannahay madaxweyne Galmudug hanta soomaaliyana ku xidhan madaxdeeda qaranka qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya ka wado horumarka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka cusub oo iminka loo dhisay deegaanada maamulka Galmudug go'aankan Galmudug waxa Allah wixii hanti Soomaaliya ah meesha iyadoo badqabta oo qurxo oo dhisan oo amni ah meesha la gudoonsiiyo dowlad Soomaaliya waa go'aanka Galmudug maaragtay fikirkanaga iyo raayiganaga waxaan ku soo jirnay muddo afar sano ah kala istaag kala qabab uma baahnin maantay ma rabno maantay ma baahnin maaragtay madaxweyne mucaarad ah uma baahnin maantay madaxweyne ka soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya waxaan u baahanahay madaxweyne taageersan dowladda federaalka soomaaliya waxaan u baahanahay madaxweyne ka fakaraya aayaha danta galmudug ee waxaan u baahanahay dowladda federaalka iyo marsa saareen xasan cali khayre dadaalka dheer ee nigliyeen juuri ay nagu bixiyeen ma jira madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waqti dheer siiyey Galmudug oo dowladda federaalka madaxweyne nur socod buu nagu mara gobol buu ugu tagay tuulo walba uu tagay ra-iisul wasaaruhu wuu noo yimid wuxuu nala joogay muddo afartan iyo shan beri ah haddana wuu nagu soo noqday ra-iisul wasaaraha anaga ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Galgaduud oo sheegay in arrimaha muhiimka ah ay tahay sidii loo dhisi lahaa maamul tayeysan oo loo dhan yahay u Galmuduga maxamed toban ciilaw wararka telefishinka star dhuusamareeb